kulankan oo haamiday isugu yimaadeen wax garadka siyaasiyinta dhalinyarada beesha xawaale ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa haamiday kaga soo horjeedeen hadal 22kii bishan gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ka sheegay madal ay isugu yimaadeen beesha Muddoodkaasi oo ahaa in howlgalada ka socda gobolka Hiiraan loo qabanayo madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe waxa ay naqaadeen ka qaybgalka munaasabad maanta lagu soo dhaweynay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu casuumay wax garadka beeshan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho dadkii kala duuna ee ku hadlaya afka beesha ayaa ku baaqay in gudoomiye madale si degdeg ah uu hadalkaasi kaga bixiyo raali gelin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id oo beesha xawaad dhigayso oo ka dhigaayaan 22kii bishan shirki muddoodo ka dhacay Muqdisho gudoomiyaha gobolka Sheekh Yuusuf Madale kelimada uu ka sheegay waanu cuntaban beeshan waanu cuntaban gobolka Banaadir waanu cuntaban gobolka Hiiraan ayaan rabnaa inaan wax yar ka dhahno gudoomiyuhu warkiisa ma ahayn kacdoonkaas lagu jiro oo dowladeed oo dagaalkaasa inuu yiraa xawaale wuxuu u shaqeynaa Cali Guudlaawe annaguna Cali Guudlaawe waan u shaqeynaynaa ma mudnayn xawaale xawaale dad nin u shaqeeya maaha nin haddii ilaahay dad maaha oo u shaqeeya nin waa qaran danahooday wataan danahooday ka shaqeynayaan dowladda Soomaaliya iyo waxay waday kulay ku dhex jiraan laakiin madaala xoogaa wax ku biya waa ku simbiri raqday warkaas xawaale inuu yiraa ma mudnayn waxaan ka sugeynaa waxay mudan tahay oo jawaaba kana ma qayb geli doono xaliya masaarkiisa mana ku ayideyno inuu yiraa xawaadla u shaqeynaa nin waxaan ku ayinno ama aan ku xaliya masaarkiisa uga qayb galnaa noo muuqdaan inta hadda xawaadla oo iska fakato tagtayna waxa xawaadla metela ama xawaadla u dhihi kara war maaha wada iska tagay waayo qaada iska doonta salaan kadib bareeskan waxaa qabtay beesha xawaadle ayagoo tixraacaya ama xiganaya mudane gudoomiyaha gobolka ahna duqo magaalada mudane madaale war ka soo yeeray oo 9kii bisha 22kii bisha 9aad oo ka horjeediyay shirweynihii beesha Muddoodlood oo uu ku sheegay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan waxaa loo shaqeynayaa ninka la yiraahdo Guudlaawe annagana maanta aan fadhino soo sidaas maaha sidaas oo uma shaqeynaynaa oo loo sabciyay arrinkaas aan ka qabanay bareeskan waa arrin qadaf ah xawaadle waa qaran waa qoomiyad jirto inay nan u shaqeeyaan waa kafac weyn yihiin mana la qaadan karo mana dhageysan karno arrinkaas waa meel ka dhac weyn dhammaan waxgaradka beesha Muddoodlood hadday dhaqan yihiin imaamka dhammaantiin waxaan idin leenahay arrinkaasi degdeg ah loogu soo jawaabo haddaan laga jawaabin arrinkaas waa qadaf qabiil waaye waa qadaf qoomiyadeed waaye waa qadaf ummadeed waaye meeshaan waxa la isugu yimiday oo ay isugu keenay qabiilka magaca xawaadle waa wax tabasho iyo hadal ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Banaadir gobolka Banaadir taasoo ahayday shir Muddoodlood 22kii Sebtembar looga hadlayay arrimaha dardargelinta ama la dagaalanka cadawga ee argagixisada cid walba siday qaybteeda ama deegaankeeda uga xoreysan lahayd waxaan arkaynaa anagu shirkaas shir muhiima oo qiimo leh oo ummada Soomaaliyeed macno ugu fadhiya xawaadlane waa la og yahay Soomaaliya oo dhan marqaati ka ah dadkii ugu horeeyay oo gulufkaas iyo iska dulqaadidaas cadawgaas uu qabiilka ugu horeeyay oo bilaabay ahaayeen waxaanu aaminsanahay annaguna hawshaas iyo shaqadaan soo wadnay inaan Soomaali tusaale ugu ahayn Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid walba oo wax garanaysana way noogu hambalyeysa anagu waxaan rabnaa walaalahayna ayagoo shiraayo Muddoodlood ayagoo shiraayo oo shir u fadhiyo dantooda ah inuu madaala yiraaho maanta shirka lagu qabtay gobolka Hiiraan dagaalka gobolka Hiiraan lagu qabtay Guudlaawe lagu shaqeynaya addukuna hadda inaad Guudlaawe ugu shaqeydin ma rabtid anagu taas waa qaada weyn dhega dheertaan magna ma hawaayo
وقال وين وحنا اللي يري لباح يجيك يري مقابسن السوق كرسي شلا ما ضرر كسوف الليست وحنا مثلا ما نجري وحنا اللي يري قيد اللي نور وارجع الله نور كان ارجع وحنا اللي يري هذا ونش سنين ارجو امريكاسيالي شلا ما ضرر هذا ويبت وكسوف الليست نم كرسي جالس كوف الليست عليه ومدوا كرسي كوف اللي يموج كرسي وكل جيت لا يما وحنا لا ينهاي إن العين مربنا إن الحماش يجنا مربنا إن العقوف لنا مربنا هدي أسوق اللي يرينا شن مع المواد أسوق هنا وحلهين هدي إلى هاي راه هرب كوجي واكسو جواب دونان جواب يكسو علي دونان عليه جاودي كبسو علي وأكادينين هدا على مسار كيسوا يا ليري على مسار كاس إن قالنا له مقو عسن ashan oo ah mid degta gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay dagaal kula jireen iyaga oo garabsanaya ciidanka xoogga dalka dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab taasoo sababtay inay ka saaraan deegaano iyo digmooyin muhiim u ahaa Al-Shabaab oo ay ka arriminayeen in ka badan 10 sano Safiye Ismaan Cabdulle telefishinka Shabeelle Muqdisho